jeedayaa uma diweysaamin ileedahay ini badhan baa u yaacaysaa masaajid iyo goobahii cibaadada ilaahay lagu baqanayay baa layidhaha la kala cararo meel loo socdo anigu garan maayo hase noqotay cuduradu waa laba uun qaar dawoleh iyo qaar aan dawo lahayn labadaba ilaahay unbaa dawadooda bixiya laakiinse in la yabaalo oo qofba qof ka cararo waxaan u malaynayaa inaan guul lagu gaadhaynine ilaahay sa xalkan dunida ha ka kor qaado warbixin laga soo ururiyey dhakhaatiir kala duwan oo ka howlgala UK, China, Japan iyo Taiwan. Warbixintani ayaa iftiiminaysaa astaamaha lagu kala garto xanuunka coronavirus iyo hargabka, maadaama astaamihiisu isshabahaan hargabka oo dadka shiki badan geliyay. Sanka hadday biyo ka socdaan ama qoyaan aad tufayso, waa hargab caadi ah waxa ku haya. Qufaca coronavirus waa mid qalalan, mana jiro qoyaan ama duuf ka soo daadanaya. Fayraska coronavirus ma xamili karo kulayl yar, waxaa dili kara heerkul gaadhaya 26 ilaa 27 digri, sidoo kalena cadceeddu way dishaa markaaba. Qofka qaba fayraskan coronavirus hadduu hindhiso ama qufaco, markaaba fayrasku dhulka ayuu ku dhacaa, taasi oo ka dhigan inaanu raacayn hawada. Fayraskani coronavirus hadduu fuulo bir, ugu yaraan 12 saacadood ayuu noolaan karaa. Marka haddaad joogto meel uu fayraskani coronavirus ka dilaacay oo biraha gawaarida iyo wixii la mida a taabato, markaaba gamcaha saabun ku maydh ama isticmaal alcohol. Dharka alaabta guryaha hadduu fuulo wuxuu noolaan karaa 6 saacadood ilaa 12 saacadood, waxaana dili karaa tayd iyo saabuun caadi ah oo aad ku maydho. Cabidda biyo diirani waa u dawo fayras oo dhan. Iska ilaali inaad cabto wax qabow. Haddaad cid ama meel taabato, gamcahaaga markaaba dhaq, waayo fayraskani gamcahaaga wuxuu ku noolaan karaa 5 ilaa 10 daqiiqo oo qura, laakiin wax badan ayaa dhici kara 10 daqiiqo gudahood. Waxaad taaban kartaa afkaaga, indhahaaga ama sankaaga. Si fudud ayaad u dili kartaa fayraskani. Biyo diiran oo aad milix ku dartay oo aad ku luqluqato ayaa dili karaa. Dowladna si iyo meeshiisi sidaa daraaddeedna cudurku uu meel walba u tegay. Si kastaba hadda maanta iyo shalayba waxay reborgarinhayeen macnaha non-new cases, casesku oon wax dibadda ka yimid. Haddaba Soomaaliya markaan fiiriyo aad iyo aad baan u dambaynaa runtii, aad iyo aad, laakiin waxyaaba aan samayn karna ayaa jira. Sida hadda dhakhtarku sheegaye, qof kasta oo dibadda nooga yimaada oo wadamada aan cudurka laga sheegay nooga yimaada inaan xakameyn horta karantiilo, waayo incubation periodka waxaan ugu yeerno cudurku wuxuu kasoo baxaa qofka 14 cisho, laakiin asagoo qofkii asagoo cudurkii qaba asagoona cudurkii qanada lahayn qof aana lahayn ayuu cudurkii faafin karaa. Marka hadda sida wasaaraddu samaysay waa hawl aad u wanaagsan dadka in la karantiilo 14 cisho, hadduu qofka fiican yahay la diro. Laakiin maalin dhaweyd waxaan dhegeystay waxaan arkay ninka WHO u sarreeya Tedros hadal buu yiri oo ahaa ha kula dagaalami hala dagaalami dab adigoo indhuhu kuu xiran yihiin. Waxaa fiican wuxuu yiri the best way waa test. Doctor, waa fikirka WHO oo soo noqonayna marka aan ka dhexgalaado rally ah. Dadku waxay aaminsan yihiin marka bulshadu gaar ahaan dalkan Soomaalida amaba ku nool geeska Afrikaba inay dadka wadamada kuleylaha ama dadka kuleylaha joogo oosan cudurkaasi ku dhicin sidaas marka ay isku dhigan karaan. Halkaa maxaa ka dhalan kara marka? Waayo waxaan ogaa berigii hore markii bishii la soo gaaray May oo hawada soo kululaatay faraska inuu baabaay inta badana flu seasonska waxyaabahana hadda viruska oo fluga keena inta badana markii hawada kululaato wuu ku baabaa 16 degree 17 degree 18 meelaha waa ku dhintaa. Marka nin walba hadda waxa waaye wuxuu ku xisaabtamahaya alleloo ilaah hawo badan hawo kulul kuu keen maadaama habka wixii ay yihiin respiratory droplets oo maaragtay diifkii iyo xaakada iyo qofkii maaragtay hindisidiisii oo meel taalla virusku meel yaallo uu markaas qofkii taabto dabadeedna sankiisii afkiisa taabto saas ku qaado aysan ahayn airborne disease waxa wada laysu marinhayo. Marka cid walba horta way ku xisaabtamaysaa, laakiin hadda cid tiri
كوريلا أورون ولي هذا لما هي أرجعنا لما سوشيك نلما سو جاسين way ay aad u mahadsan tahay dr. Cabdirsaaq Yuusuf Ahmed oo la taliyaha wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaan dib ugu noqonayaa in mudane waxaad ka dhawaajisay in ay jirto in goobo lagu karantiilo iyo dadaalada aad sameeyeen arrimaha noocaas ah laakiin dhinaca kale 14 maalmood ay xirfadlayaasha caafimaadku ay sheegeen in si dhab ah qofka lagu ogaan karo inuu cudurka uu sido iyo in kale marka dadkan waxa sheegay marka in dadka qaar airport-ka kale lagu baaro ama goobaha dalka laga soo galo kadibna lagu sii daayo wadanka arintaasi meena keenay karin marka in cudurka faafitaankiisu uu qayb ka noqdo may hadda waxa way wa maarsan tahay dadkii timid wadamada cudurada uu ku faafay markii hore marba hadba sida adduunka uu xaaladu yahay ayaa la fiinay markii hore waan waxa ku gaarnay dadka China ka imaanay in la karantiilo laakiin hadda cudurka epidemiologic shift ayuu sameeyay oo wadamada Europe ayuu hadda aad ugu batay hadda Italy China inta kaysi China laga helay kala barkeedo kala laga helay 4,000 ku dhawaad maanta marka wadamo badan oo la mid ah cudurka uu ka dilaacay dadka ka imaanay oo dhan iyagana waa la karantiilayaa oo la helay travel history goor dowlad Soomaaliya talaabadii ugu horeysay qaaday waxay ahayd February bartamaheedii inay diyaaradaha international-ka ku amartay inay dad ka soo qaadi karin musaafir iyo muwaadin iyo ajnabi toonaba wadamada marka cudurka aad ugu badnaa China, Iran, South Korea iyo Italiyaaniga ayadoo xilli huuriska uu sandhamaan 20 qof muddo wadanka ka yimid muddo 20 gudaheed inaan la soo qaadi karin oo markuu dhameystay xaaladda hadda way iska bedeshay waxa imaatay in qof walba oo ka imaada wadamada cudurku aad qof marka uga noqday in hadduu airport Muqdisho yimaado isagoo wax calaamado lahayn in la karantiilo laga hubiyo waxaana natiijada ka dhalatay kamid in dadka ka yimid China oo aad loogu dhaliilay inaan karantiilay qof kamid ah waliba isagoo wax calaamado hadda ilaa hadda haddii hal laa jamu qarin oo cudurkii uu sido waana si caadi ah dabiici ah dadka qaarkood immunitygooda awgiis waxay noqon karaan in cudurkii uu ku jiro waxba calaamado aysan lahayn positive iyo laakiin mid aan jeclahay inaan ku wadaago waxa way iskaas way gudbinayaan oo jeermiskii way sidaan dadka kalena way u gudbin karaan waxa asbaabta ama ujeedada ka dambeysay dadka la karantiilana waa sidaas marka dadka wadamada ka imaada oo dhan waa la karantiilayaa hadda dadaalka ugu weyn ee socdaana waxaa la sameynayaa waxa yaa contact tracing oo dadka la karantiilay dadka ay la kulmeen oo ama diyaaradda la saarnaa ama airport intii la joogay ee qaabilan ayagana waa la hubinayaa waa la xaqiijinayaa challenge-ga ugu weyn ee dadkeena haystay waxa waaye inaanan annaga cudurka dalka ilaa hadda ku xaqiijin karin oo aan rajaynaynay maalmaha soo socda laga xalismato oo mishiinada PCR-ku way loo yaalin laakiin reagent-ku laga maqnaa darteed uu dib u dhacay dadka baaritaanada laga qaaday in dibadda loo diro maalma la sugo la soo xaqiijiyay waxaa marka ayadana hirgelinaynaa insha Allah ta'ala testing-ka ah oo ilaa aan ogaano inta isolation-ka ama baaxadda uu gaari karo cudurka kadib ayaa ka imaan karta natiijada sida hadda uu dhakhtarku sheegay waxa aad doonayso inaad kontaroosho waa inaad taqaanaa intay la'eg tahay inta qof ee positif ku ah inta qof ee dadkaas positif ka aan la kulantay intay aan calaamad lahayn intay calaamad keeni karta intay keli karta xaalad critical condition intay lagu cilaajin karaa inay guryahooda aan self quarantine joogaan qorshayaashaas oo dhan ayaa degan caqabada asaasigu ah oo baaritaankan ayadana waxaan rajaynayaa inaan maalmaha soo socda ka gudubno insha Allah wadamo badan aana la mid ah oo xaalada leh oo dalalkooda lagu baari karino Afrika ku yaallo iyo qaar ka mid ah Asia ah laakiin annaga hadda dadaal xoog leh ayaan bilaawnay dalbashada qalabkan ama shaybaarka lagu baaro waxa ay bilaabatay intaanan xaalad wadanka laga helin ayadana waa la berbergeliyey oo waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala shaybaarka dhexe ee qaranka ee magaalada Muqdisho iyo shaybaarada waaweyn ee maamulka goboleedyada ama Soomaaliland oo kale in mar dhow ay awood u yeelan dad khubaran ay heli doonaan in la baaro oo testing-ka uu hirgalo waayay Dr. Cabdirsaaq Yuusuf Ahmed lagu sameeyay xaalada waa yahay Dr. Cabdirsaaq Yuusuf Ahmed aad baad u mahadsan tahay waan kugu soo noqonayaa dulay idaado imikana Cabdicaziz Cali Cadaani oo hay'adda Oxfam u qaabilsan wacyigelinta bulshada xanuunada safmarka ah ayaan imikana fursad siinayaa Cabdicaziz waxaad nagu warantay markii hore sida loo gaarsiiyo shacab marka ay cudurrada safmarka ee noocaan sida coronavirus oo kale ay bulsho ama badal ay ka dhacaan maadaama idinku dhinac wacyigelinta bulshada aad ka shaqeysaan
بسم الله الرحمن الرحيم أدوات ما تنتهي وعن صدق الله السلام يا نخاتيرتا يو مشارك لين بسنة سنة إن رنتي ساعد نخاتيرتا شاقين با عما بمشيدون كوا سو إلا هذا عودر كان يواع وحا بمشيدون كوا هيا بسيدة عالم فرق بسيدة سومالية نوحا كمي تهي بسيدة سي وعودر كان يلاقيا وين سامين على كوي واتو إن هذا وحا نكوار هينا إنانو تشيرين لاين كواحد دواء ama talaalaha cudurka lagu daweyn karo wax kale inuu boqolkiiba boqol ognahay halka ugu wanaagsan ee cudurka lagu daweyn karo inuu yahay wacyigelin rasmi ah oo si xeel dheer loo galay oo dadka lagu wacyigeliyo fariimaha kala duwan ee ka soo baxaya khubarada caafimaadka Soomaalidu iyo maamulada kala duwan ee Soomaaliduba ay sheegeen oo ay bulshada la hadleen oo ay hadii wacyigelintooda ku jirtay inay dadku soo bixinayaan dhaqdhaqaaq la joojiyo in falaha la saxeyo سواجس مدينة بدل حوي عن يلا جيب إيش فريق تحت جالسة ما محيط هاي سلا وهم عقول سنة يدق على الآ فريق تلو جالسين كرا ويا وحنا قلنا هاي أبيان يدق فريق تحت قادم وأنا يقولي هو ده شوقي نواني سيماتي فربنا نشوفش نواني فرق حالا قبال وما تسي أقدر قاعد قلت كده يا وحنا أرنا الحا بلاك نفرق كسر ما بدنا ندور لهين هنا إنه دت كين سود بريدنا أو نسيب عن وعيقلو أبدا سواجس بروس نقول حوي عن een wacyigelinta la xiriirta caafimaadka ama xanuunada safarka inta badan ma aha sidaan ay dadkeenu ay moodaan in fariin la soo qaado board wadada dhexdeeda in wasiiradu ay Twitter iyo Facebook ka dadka kala hadlaan waxa jira dad qaxoontiya waxa jira dad abaar soo sameeyay waxa jira dad meelo fogfog jooga waxa jira dad aan akhriin karin waxna qorin karin marka fariinta caafimaad ee la doonayo dadka ay doonayaan caafimaadka lagu ilaaliyo waa inay two way communication nooc la yiraahdo ama laba dhinac ka socda waa inuu qofka Soomaaliga ay helaa warbixin rasmi ah oo ka soo baxda Soomaaliga helaa meel warbixintaasi ku celiyo qofka marka uu shirkad ku tiraado ha soo bixin wuxuu isweydiinayaa sidee ha soo bixin suuqii ka horta communication ku ama fariin isgaarsiin ku waa noqdaa mid labada dhinacba ka socda waa inay dadweynuhu la hadli karaan madaxdooda su'aal la weydiin karaa xanuunkan waayo dadkii helkoodu saameynaya oo saameynaya noloshooda marka hadii goor marka fariin la dirayo waxa kaloo yeelan muhiim ah fariinta ee tan isbay helo ay in aad dad mahsan tahay Cabdiciis Cali Cadaan oo ku soo noqonaya imikana Dr. Cali Haashi Wafa ayaan markaasii su'aal u soo bandhigaya Dr. Ahmed adiga oo mahadsan waxa jira warar markaasii intooda badan marka aan la xaqiijinin ama la xaqiijin karin oo bulshada lagu dhaxwado oo ah in cudurka dawo loo helo gaar ahaan waxay sheegeen dawada loo yiraahdo chloroquine in lagu daweyn karo cudurkan taasina bulshada ayay marin habaabinaysa faafitaanka cudurkan qayb ayay ka qaadan kartaa marka xifad lahaan maxaa arintaasii ka waxay hanoon si aan ka daawanahay Donald Trump wuxuu la soo istaagay game changer badai chloroquine iyo hydrochloroquine cudurkii lagu daweynaya isla markiiba dhakhaatiirtii iyo expertayaashii ayaa yiri war waxaan u sheegay waxa kama jiraan baasha hadda waxa ku jirta trial macnihi waa daawada lagu tijaabinayo een balinay wax tartay yeen kale waxa ka mid ah daawooyinka hadda la doonayo in lagu fiiriyo in ay maarkii coronavirus ay wax ka tari karto yeen kale adiga latest WHO han noqoto een han ku raadiyay een expertiyaashi mareekan han noqoto kuwi chinese han noqdaan een wax la isku hubo ma aha oo daawo maarkii cudurkaas wax ka taraysa alleele waxbay ka taraysa la yiri ma aha waxay ku jirtaa trial macnaheedu daawooyinka waxay ka mid tahay la tijaabin doono ama haddii la tijaabinayo markii tijaabada soo baxdo oo la yiraahdo okay saani u shaqeysa viruska saani u disha ama saani uga hortagta in ayun baan maarkay dhig karna okay this is good for coronavirus daawadan waxay u fiican tahay coronavirus waxa kaliya hadda in chinese-ka ay sameeyeen waxa kamid ah in dadkii hore ugu dhacay cudurka oo kibiskoodi markuu cudurka qof soo galo jirkiisu wuxuu sameeyaa
iskaga difaacaan ugu yarna antibodies marka marka maxay sameeyeen qofkii bisko waxaa ee virusku oo si jirkii isku jirin ayay waxa ka soo qaadeen waxaan ugu yarna plasma ay ka diyaariyeen dadna waxay dib ugu dureen dadkii marka waxay dib u siiyeen oo xididada ka siiyeen dadkii marka aad u xanuunsanaa taas unbaa hadda la dhihi karaa taas waxbay tartay dadkii waxaa kaloo soo raaca daaweyngan hadda h i v-ga loo isticmaalo qaarkood hadday isticmaaleen la isku dayay wax walba hadda waa la isku dayayaa laakiin ilaa maantada tan aan joogno oo ah labaatanka bisha saddexaad ilaa iminka ma jirto daawo laisku raacay oo la leeyahay daawadan waxay u roon tahay coronavirus ama coronavirus bay wax ka tirtaa waayaad baad umahadsantay dr axmed cali xaashi waan isku soo noqonaynaa iminkana bal annaga iyo dhegeystayaashanu aan wada dhegeysanno fikirka dhegeystayaasheena ay codadkooda markaasi nagu soo ogaarsiiyeen kadibna aan isku soo noqonaynaa asalaamu calaykum b b c magacaygu axmed cabdullaahi maxamed xange oo ku nool magaalada muqdisho haddaan fikirka kadib dooda jimcaha galabta waxay la tahay aad baan oga xumahay cudurka coronavirus adduunka kusoo kordhay kaasoo geligelay geeska gees adduunki ama qaaradka qaarad khaasatan laga sheegay wadanka soomaalida ay degto aad baan oga xumahay walow dowladda ay sheegtay inay dadaaleyso iskuuladii iyo waxbarashadiina la fasaxay si looga hortago laakiin su-aashaas weydiinta badanba waxay tahay maadaama dadka soomaaliyeed ay u badan yihiin dad ree guura ah ama reemiya ah miyigiina ay hadduu gaaro cudurkan ayna ka jirin isbitaalo iyo daryaal caafimaad xitaa gobolada uusan ka jirin daryaal caafimaad meelaha qaarna ay haystaan dagaalamayaasha al-shabaab oo aan la gaarsiin karin gargaar dadkaas maxaa xal u ah maxayse dowladdu xal ooga dhigi kartaa maadaama ay inta badan gacantooda dalka baadiyaha aynu ku jirin waa mahadsantiin b b c magacayagu waxaa la yidhahdaa cabdikariin aadan xuseen kusugunahay magaalada kismaayo haqiiqatan hadii fikirkeega ka dhibto cudurkan coronavirus oo dunidu dhibaatooyin weyn garanaysa uu sii geysanaya oo kusii baahaya waxaan dhihi lahaa dunidu waxaa la gudboon in cudurkaasi si weyn ay ula dagaalamaan ummadda muslimiinta dhammaan saameeyey cudurkaasina waxaan dhihi lahaa in allahooda subxaanahu watacaala ay usoo noqdaan oo ilaahay ka baqaan ee ilaahay subxaanahu watacaala ay magaranaysahay ee ugu dhigaayo dembi dhaaf ay baryaan allah subxaanahu meel walba wuu jiidaya ummaddii way saamini leedahay iniba dhan baa u yaacaysaa masaajid iyo goobahii cibaadada ilaahay lagu baqanayay baa laydhaha la kala cararo meel loo socda anigu garan maayo hase noqotay cudurada waa laba uun qaar dawo leh iyo qaar aan dawo lahayn labadaba ilaahay unbaa dawadooda bixiya laakiinse in la yabaalo oo qofba qof ka cararo waxaan u malaynayaa inaan guul lagu gaadhaynine ilaahay sa xalkan dunida ha ka kor qaado adduunkii kala wada yaacay aad bay u mahadsan yihiin kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena codadkooda fikirkooda kaga soo dhiibtay barnaamijkeenaani dooda jimcaha iminkana haddii aan u noqono martideenna su-aasha ugu horreysa hadda waxaan weydiinayaa doctor cabdirasaaq yuusuf axmed doctore waxaad nagu warantaa barakacyaal badan ayaa ka jira gudaha dalka soomaaliya sidoo kale macbiis badan ayay dowladdu gacanta ku haysaa marka dadkaasina maadaama ay yihiin dad badan oo meel ku urursan weliba xaaladoodu ay tahay xaalad aad u liidato oo weliba khatar ah dhibaatana ay ka iman karto marka dadka noocaasi iyo goobaha ku sugan barakacyaasha iyo macbiista maxaa dowladda federaalka gaar ahaan xafiiska caafimaadka uga qorshaysan si cudurkan loola dagaalamo aad baa u mahadsan tahay walaal su-aal muhiim waaye dadka barakacyaasha ah iyo muwaadiniinta ah ee ku nool magaalada muqdisho iyo magaalooyinka kale ee soomaaliya waxaa runtii loo diyaariyay qorshayaal xagga nadaafadda iyo wacyigelinta oo iyada gaar u ah sidaad haddaba ka dhawaajis dadka barakacyaasha oo dadka aada kuugu nugul ee cudurkan safmarka ah haddii uu dilaaco uu haleeli karo sababta sida crowdka ah ama dad badan oo goob isla wada degan ama goobo badan oo nadaafadooda ay maxaa lahay aada u liidato iyo ayagoonan heli karin agabka ama waxyaabaha loo baahan yahay in lagu la isticmaalo xagga nadaafadda awgeed waxay ka dhigaysaa mujtamaceena dadka ugu nugul ee cudurkan uu ku dhici karo si degdegna uu faafi karo dhexdoodana ay isqaadsiin karaan dadka kalena ay qaadsiin karaan sidaas awgeed waxaa bilowday dagaalo aan hay-adaha ka shaqeeya barakacyaasha ka shaqeeya iyo hay-adaha kale caafimaadka lagala shaqeeya iyo wasaaradda caafimaadka iskala ka wada shaqeynayaan oo ah in durba la gaadsiiyo adeegyada loo yaqaano wooshka oo ah nadaafadda biyaha iyo deegaanka la baro iyaga laguna wacyigeliyo gacmo dhaqashada kahortaga cudurka faafitaankiisa si in bul
bulshada fariimo u gaar ah iyagana loo sameeyo ah sidii isaga ilaalinahayeen cudurka marka dagaal noocaas ah socdo runtii iyaga naftirkeeda abdil baan ka diyaarsanay oo qorsheheena ku jiro oo ah sidii loo adareed gareen lahaa dadkan nugul ee bulshada ka mid ah ee cudurka daafitaankiisa inuu iyaga gaaro sahli karta waye dr cabdirasaaq yuusuf axmed aad baad umahadsantahay cabdicaziiz cali cadaaniya oxfam cabdicaziiz haddii hay-ad ahaan ama hay-ad samafalatahay adigoo aadna ka shaqeysa gaar ahaan qeybta wacyigelinta bulshada ee xanuunada noocaani ah ilaa iyo hadda ma jiraan marka wax bulshada aad wacyigelin u samayseen si dhibaatooyinka cudurkan ay ugu hortagaan qaabkeena ugu wanaagsan oo loo wacyigelin karaa bulshada ilaa hadda waxaanu ku jirnaa oonu samaynaynaa ka qayb qaadanaa dadaalada socda ee ah inaanu wacyigelino oo fariimaha gaadhsiino anagoo la shaqeynayno markaa maamulada kala duwan ee soomaalida ka jira wanaagsan iminka aynu u baahannahay soomaali haddaynu nahay maadaama aynu ognahay keena inay abaaro ku dhaceen maadaama aynu ognahay in dhowr biloodun ka hor uu jiray ayax fara badan oo isaguna saameyn ku yeeshay arrimihii bulshada oo markiina horeba xaaladeen iska siyaabtay fariinta aynu dadka gaadhsiinana waxa weeyaan inay noqoto fariin systematiga oo macnaha habaysan oo aan ahayn oo keliyata un inayn kusoo koobto baaqida mas-uulka ah in dadku ay guryahooda joogaan inay faraxshaan tusaale ahaan walaal haddaan la idisiiyo adig iyo martidaba fariin kastoo caafimaad oo la dirayo la rabo dadku inay dhaqankooda ku bedelaan waayo dhaqan hore umaynu lahayn inagu soomaaliyaan haddaynu nahayn kala durugno in laka dad isku soo dhoweyna ahayn guri kasta 10 qof baa ku nool marka haddii social distancing imika la rabo in la sameeyo ama dadku ay kala dukaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a marka in instructionka ama macluumaadka dadka la siinaya uu marka koowaad fariintaa diraysa ay qofka ku amarto inuu wax sameeyo ama uu wax ka joogo salaano kale falaxalo salaano kale halkaa iska joog inay fariintu noqoto mid dhaqanka qofka bedelaysa oo qodobka labaad ah iyo qodobka saddexaad oo ah qofka soomaaliga markaad fariin u sheegtay inuu qofkaasi fariintaa qaadi karo uu qof kale u sheegi karo oo jaarkiisa gaadhsiin karo laakiin aanay fariintu noqon fariin caafimaada oo afkii caafimaadka lagu qoray oo dadku aanay fahmayn oo adkaanaysa markaa sriimka dhegeystayaashana sheegayeen gabadha helis waxay sheegtay in dibidiibaishadowdaha inay baabaado waxay sheegtay in dadkii kala yaacayaan waxyaabahaasi waxyaaba u baahanahay inay dadka laga wacyigeliyo inaynu sheegno xanuunkani in saameyn fara badan oo dhibaata uleeyahay laakiin haddana weli ay dadaala socdaan marka haddaan soo koon ku walaalo dadka mas-uuliyiinta arrimaha caafimaadka qaabisan koowaad inay horta dadka ay dadku aaminaan aada muqdisho dad baa quarantine ku xidhan baa laleeyahay ka quarantinka ku xidhan dadku waxay rabaan inay warbixin rasmiga ka helaan quarantinka waxay ku egyahay sidee loogu xidhnaan karaya maxaa jira maxaa qabtaa maalin qof la baaraya maalintaaankaaxisan qof markaa markuu warbixin rasmi helo qofku kusoo dhiirinayaa inuu dhakhtarka yimaado inuu isbaaro laakiin haddii qof un meel lagu xidho dabeednaa warbixinna laga hayn waxaa laga yaabaa in dadkiigo xanuunkii qaba inay isqariyaan haddii iyagoo xanuunkii qaba isqariyaanna waxa dhacaysa marka inuu si aad iyo aad u daran inuu noogu faafo qodobka labaad inu bahanna waxa weeyaan oo ay in la sameeyo in si rasmiya xilli hore loo shaaciyo haddii dad ay xanuun ay ku dhaceen haddii dad ay caadooda dhabasha timaado in xilli hore la sheego waxa kale inu bahannahay in mas-uuliyiinteena caafimaadka cabdicasiis aad baad umahadsan tahay waxaad ka dhawaajisay in bulshadu markaas ay ku dadaalaan nadaafada oo ay faraxashaan oo nadaafadooda marka ay ilaaliyaan sidaan la soconana waxaa weeye dhulka soomaalidu markaasi bariga guud ahaan afrika meel kastaba soomaalidu ha joogtay biyo la-aan aanbaa ka jirta oo qof aan biyo cabahaysan lama dhihi karo waxaad ku farxalatay waxaad ku maydhato diyaarso marka soo kama wanaagsanayn wacyigelinta iyo nadaafada xagga inta xoogga la saari lahaa in adeegyada asaasiga biyaha ugu horeeyaan in bulshada markaa laga haqabtiro ama sidii looga haqabtiri lahaa laga howlgalo boqolkiiba boqol aad bay muhiim u tahay runtii deegaano fara badan oo soomaalidu degto oo aan ku shaqeeyey ama aan ka howlgalay boqolkiiba boqol baahida biyaha ayaa u badan dadku biyo ay cabaan ma haystaan marka waxyaabahan inagu gaarka u leenahay waxa weeyaan inaan markiina horeba biyaheenna wanaagsanayn caafimaadkeenna wanaagsanayn xanuunkana inagu yimi marka in dowladuhu ay xil iska saaraan oo hay-aduhu ay ka shaqeeyaan oo biyaha dadka biyo soo saar fara badan la sameeyo inta biyaha yarar ay haysataana iyadna lagu baraarujiyo inay fayadhowrkooda ka shaqeeyaan waa muhiim waxa xooga saarayaa waqti xaadirkan imika mar baarin baa taagan imika waxaa taagan in saxmad jiro waxaa taagan in dadka waxaan u baahan nahay hadda inaynu fariinta
وهجاج أدنى وحماي عبد العزيز علي عداني أوكسفام موقع بلسان وعيجانته بالشدة حنون هذا صفرك الأرمان لحد يمرك الصفرك يعذر هذا أرمان وعانية مرك خدك تلفن كأت قول لي نعم غل كان رجستي الله تكره لهان إنسان أدبنو مع سني عبد العزيز علي عداني دكتور أحمد علي حاشي وفاعيان مرك سؤال نايمك إن دكتور وحلاقة دواجي مرر بدن مرك سلا شيء إن بالك عفاف كلو حد صنك أي أفكا فرحالك يا ربها نوع عسبك تلوين أنت بدن عفماتك أي جدبيان أنت اللي أجبي مركع عذركو أي كورتجيسو أي عنك جيسن كران وبرشدة ما دام سيابك لدون أي فهم يسوي واحد سؤال شنو كوصو بندق برشدة مركع ذا حرف الله عفما ذا برشدة أو بيامي نهرت فرحالك وأرينا أدمون جيسن محامري وريسبراتري دروبلت معناها وديفكي يا حاكدي يا وحي سنكي سقفك كسر بحي إذا عنك أفكي كسر بحي أيو فيروس كل سعودة قفكي بقى يا قصة لام هي أما وحاوي محمد هذا ميل كرسي وكوفة دي برو قصة دي بقى تاوانا يسا أما وحاوي وقتها قريسين عذركي أي مركا كابتي سنكا أيو كتابت مركا مروا بقى فرح حالته فيروس كي حلقة سكوبة بقى هي وكو مجد بها هي هذه أدام المركز نفسك هذه أفكارك تابان ودعمها قد قط وحنو هري طالك ماسك فيس ماسك هذه أدب هذا الله استعماله ود ودهم والبحولية هاي ودنا فينا فيس ماسك أوكي فيس ماسك معه ترى مركز سنك أفكارك حيرته هذا قعنت هذه أيوكا إلى النهاية أنا سنك هذه أفكارك تابط يعني هي بس غاد حوي بس بانصارنا مثلاً بانصارنا مديارد بانصارنا فقط فيروس كمل وقتي يعني تيجي بانكسر تابتي مركز فيس ماسك يحرني هذا أفكو تابتو إنه سنتي يأفي تابتو يمسو قد بهيو ورت ماشي هو أنا أحسن مركان هند سنة إن أما قف عنا قفي كلا مجازين هيو ورت هو لبلا هي أحمد هو أنا أحسن فيس ماسك وترايو هند سنة إذا قف عنا قفي جارين يو أنا وقع أنت يا أخي كالعلالنا يا فيس ماسك خصوكي لكن بعد وقت الله لكن تحاول قف عيجي يا محنكر هذا يا علي ريدي يا نظيف كي فيس ماسك لك ي ي ي ي معناها كجيران أرتا مقع عيجي خدير عبد الرحمن باللي لها دكتور رمي هي أنا وحن كيان كاي حفيزة قناعت دولة ديان كسو مالي ذا واي حيوان سحنا قدما سنتهي واي نوود دكتور خدير انا يا سحنا ان شاء الله انت سوى ذكر لي هاني سابل سؤال جوابته دي نوود طلي انو ديغان هان ان دوله ديغان كسوماليدا ان waxa jirtay ila imika dalka gudahaan sagaal rub baa lagu sheegay Ethiopia laakiin dowlad kowli wax kiiska la xeynay lama sheegay لكن دولها واحد مدانة وديانة وديا قرنا رنتن فيسك وحاد على مركا إن دولة ديان كصومالي دو أي سمايسي استيرين كوميتي حفيزة بلانكا كوبان حفيزة بلانكا كوبان مركا دولة واحد مدانة وديا قرنا وديا قرنا دي إمك مدبي إن دولة ديان كمحوها إن أرنتن وكسو قرنا وحاوي دالكا وحامنو لا صدق شر وحوي مخد ديجانهان واحد مدان نقول ندير جرو بدل كسمين. وياه خدير عبد الله خدير عبد الرحمن هذا وحد ولا نجور نتابل ما دام هذا ودنا جناسي قدوقة بالسنة هاي حفيز ك جناسي ديجان سمارين هاي عذر كان دعي بدل أيو سامين وجيست بدل دنا جناسي كسامين تلا قد ريميو ديجان كسمارين دهان. وحد على المحوها سيدي حنون كلام مغلبة. وحاجتي إن سحر برر ومارت ميلا فضلنا نضلك قال لقيت سو شيء جيو مركا كتير يعني هانا نجو حان كسم من ديار جرو ديار جرو قال صاين إنه معيشة الله صعنة وحاد عادي معيشة تضلك وإيقاطان وحيس وجهك الله با قار دولة أيا سبسيدات كريسة أو قيمها أن جا أقولنا قار ضدك أيا يجو توس سحر أو ترتما مركا الله با ضل واحد نجوه إن معلومة عن كنترول وديس كده فأيا سمينني سقاش نسيت حتى تجمو لحد ما من المجال يكوي طرق قوالبا waraaqo wareegta ayaan noo diray marka waxaad moodaa maalmahan kulli xafiis ahaan inaan dadaal badan muujinayno ka deegaan ahaana kulli steering committee ba jira mar walba kulma kaas aanu marka feedback u kala qaadanaa anaga xafiisada